waalidiinta dhalay ciyaartoyga xirxiran ee u ciyaarayay gobolka Togdheer ayaa ka codsaday xukuumadda Soomaaliland in si naxariis leh loogu soo daayo innamadooda, iyagoo sheegay in xukuumadda ka wada hadleen sidii loo sii dayn lahaa ciyaartoygaasi. Waalidiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inaanay innamadooda ku wada socon isla markaana aanay kaga imanin gobolka Togdheer wax khilaaf oo ka dhex jira, balse ay sheegeen inay jiraan dad ku dhex jira oo khilaaf ka dhex abuuraya. waalidiintan oo arintaasi ka hadlaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan lahay waalidiintii dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer ee sportska waalidiintii ka mas-uulka ahayd baalumay dhalinyarada markii ay ka yimaadeen gobolka waxay soo ambabaxeen inay u ciyaaraan dee gobolka. dhalinyaradu waxay matalaysay gobol nasiib darose gobolkii ay doonayeen inay u ciyaaraan warab baa ku yimi. warabkaa ku yimi waxaa keenay rag ku muraadsanaya innamada oo dan leh. waxaanu halkan haddii aanu nahay waalidiininta ubadka dhalay ka socday gobolka Togdheer, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in ubadka iyaga iyo annagu toona waxa halkan ka dhacay aanaan ku wada socon kan ogeyna. caruurtayda waxaanu ku war helluun waa xidhxidhan yihiin xadhigaas aad iyo aad baan uga xumaanay. laakiin sidoo kale ay sheegeen waxaad moodaa waxaan u soo diray anaga in qolad noo dhexaysa ay waddadii ka duuday, haddana ay arrintaa darteed u xidhxidhan yihiin. weliba waxaan dowladda ka codsanaynaa arrinta iyada oo ay wax badan kala socdaan inay gacan birle ku qabtaan nimanka iyaga. insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu sharaftii gobolka iyo bulshadii reer Togdheer ka yimaadeen iyo innamada sharaftoodiiba aanu halkan si maamuus leh aan loogu soo celin lahayn ayaan waalidiinta halkan aan u fadhinaa kana codsannaa xukuumadda iskuna aragnay. ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay isku dhaceen, iyadoo isku dhacoodaasina la sheegay inuu salka ku hayo nidaam qabiil. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.